بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو هذا شنن كيني كفايدة قون نكو برينينا عشرة دين تحناية براشة دا اكسل كا عشرة دين حسابات كين مريني كاسو غاد هادي عده يستيد سكول اما كولاج اما معاينة تهي اما معمولة هادي سكول تهي كيا دون سين ارتي دين ادو حساب يستيد ارتي دا اتو سارتيد ارتي فري قول كوا ايو ارتي درجتي سي الحسابين سيد هذا جزء تمارية. إما كنت صارنا عن سوق هذا يسد إحدى ما دو كليات قاب كنا دو قرية سهرة تفهم ك قاب مع لو قرية وحبيان قيب كم إذا أنا قمت قف قط وقرن السيستم كي حلو قرية ميو كله قرية بس يسكو يحسين يوردن أم بس الله سمع سنة يوردن وفائدة بدل من قنس. بكا ABC بعد ما نزل كونا شكاد معيون كي قرية سهرة كفرن لك سام ريسالت يجي سين نتيجة دي سي لبضة كني لا تنا أما بيشة أد خبطي بس أنا بفاينال السنة دي هي وصلنا كلا بدي أتكلم لا بعدين كده مات كيسي أي نقطة كبعد مركا أرضي دي صدق ما جدود مسوق عطي ما تسي إنجليزي جغرافي هذا هو حسوق قلنا كرتا أنت كورس أو بيجو بخلاص كاغو أما نيشا دون سين دو حساب سيد أي سوق قلنا كرتا بروس كوا سوق مذهب كلا مرة يلا حسابين يو لكن وحكو كلا دوين يو كليتا وانسوي يريو هذا هو نواد بتسن كرتا مركا سي وقت كوا يرادو أي نسوي يري صدق هذا هو سوق عطي تصالحان marka ardayda san haysan ardayda magacantooda halka hore ku qoraneysa kabaadina maatiska aad ku xigsinaysaa maadada ku xigsinaysaa ingiriiska aad ku xigsinaysaa mid walba aad oo qoraya dhibicda uu keenay ardaydi ka badi totalka arday walba uu keenay ayaad halka ku qoraysaa amba totalkii oo sidii loogu qoreyno inay hore u soo baranay dadka oranaysa equal badanaysa sum badanaysa kabaadina bracket baad furaysaa intaas soo jeedisa arday hadii ay 12 course ka 12 course baa soo jeedisa kabaadina interval siinaysa wuxuu ku soo qoreynaa boqol ka kabaadina ka marka dibaatay barta ay marka afar kees noqoto ayaa soo jeedisa wuxuu ku noqonaysa dhammaan ardaydi order kan 300 ardayga soo jaamac uu wada keenay wixii ba marka waa 300 ardayda inta jeedina waa 300 waxaan doonayna commentigan waxa weeyaan ardayda marka wuxuu ki ardayga keenay boqolki 300 ama wixii ba waxaan oranaynaa wuxuu keenay excellent wuxuu yahay sida amba kombiniga policy si aan grade-ka ardayda college kan u taala ayaa ah in ardayga keena 200 imi 3 maado hadii laga qaaday totalka 300 waxa weeyaan maadooyinka oo markii isku soo gooyay 300 oo min 100 aan u qaatay imi 3 maado laakiin hadda 10 maado bixinaysa halkaas uu kun bay ku noqonaysaa een kun ard kun ki marka ardaygi gaab baad u sameynaysaa intii aad kombiniga kolba college-ka ama een college-kan ama private-ka policy sam siyaasadiisa ay ku xirantahay inta ardayga eed intaas oo ardaygaasu imi aanu ku soo qaaday in ardayga 200 ka keena ilaa 300 uu yahay excellent ee lagu qorayo inuu ardaygaasu excellent yahay hadii ardayga 200 ilaa 200 ka tanu keenana waa very good inta uu keenay ardaygaasuna waa very good 200 ka tan hadduu keeno ilaa 200na wax weeyaan very good weeyaan oo waa good hadii uu ka hooseeyo boqolay ka tanarday oo midkiiba ka tan yahay kotaga hadduu ka hooseeyo boqol maadadiiba ka tan ka keeni waayo uu ka hooseeyo ardaygaas buurba lagu qorayaa uu dhacay marka waa isa formulooyinkan imika xisaabaadka waxa soo dadka garanaysa laakiin waxaan ku dan lahaa laba formulo oo dhaadheer oo xagga aan gelinayo ayaan ugu lahaa casharka dhan aanu ugu dan lahayn marka diyaar garanaysa inaad soo saartid in ardaygaas very good yahay in ardaygaas yahay very good hal formulo oo kreatif gelinaysa adigoo haysta 200 arday ayaad saynta ugu wada qortid xogtooda marka saa u gelisid ayaad halkan formulo kreatif ku qoraysa formuladaas waa maxay waa if baad oranaysaa bracket ka furanaysa hadii baad oranaysaa totalka ardayda aad isku soo geysid barta totalka ay ku taalaad gelin karaanaysa barta totalka ardayda ee aan isku soo geeyay ee aan haysta hadii uu kule aad oranaysaa ay halkaas ay ku weyn tahay in ku jeedo tahay oo kale ay ku weyn tahay baan qorina 280 ardayga sheena 280 wixii ku weyn waxaan sameynaynaa kooma kabacdina waxaan urinaa ardaygaas waa inuu noqdo excellent arday xariifa oo maskax fiican aan excellent ugu qornay waa inuu noqdaa haddii kale waxaad oranaysaa haddana if baad haddana siinaysaa bracket ka furanaysaa marka if tetraed haddii kale iyadu mad ku soo celinaysaa formula kale ma jirto soo maaha barta totalku mad kale garanaysaa taas left iyo kun baad laba jeer kale garanaysaa marka if ay haddana ka weyn tahay waxaad u qoraysaa meel ka weyn tahay baad haddana qoraysaa shifting plus calaamada ka weyn tahay ama full stop ta calaamada ee taawnsa kabeed hadii taasuna ka weyn tahay 200 badankana ku qorsa 200 hadii ka weyn tahay kooma waxa tiraahda ardaygaasuna waa very good very good labada dhibcana xakii loobin mar walba labada dhibcana dusha sare waa isoo qortay kabeed very good badanaysa
markaas very good kratan haddana laba dhibcood kalead kusoo xidhaysa marka saa tiraahdeed waxaad odhanaysaa in ardaygaasu yahay uu very good yahay haddii kale weliba condition baa sii socoto oon sii wadana formula haddii uu saa noqon waayo ardaygaasuna waxaad odhanaysaa haddana if baad odhanaysaa hadduu inta labadaa condition yeelan waayo bracket baad furaysaa markaad bracket ku furatidna haddana waxaad soo kala garanaysaa tanaad kala garanaysaa iyadaas haddana kala garanaysaa ay leftigeedu imikana taa markaan joogno ay ka weyn tahay shifting balas full stop ka taabanaysa marka ka weyn bay ku qoraysaa ay ka weyn tahay boqol iyo konton ay darajada dhibca oo point uu keenay ardaygaasu kuma waxaad u qortaa oo aad ka dhigtaa laba dhibcood baad qoraysaa sare kabacdina waxaad ka dhigtaa good baad ka dhigaysaa good markaad laba dhibcood kusoo xidhaysa marka xagga ugu dambeysa in ku marayso waxaad ku samaynaysaa markaad goodda kusoo xidhid ma qoraysid if kale ma qoraysid if kale ma qoraysid waa closing-ka marka la sameynayo conditional closing maadaama ay tahay la xidhayo haddii ay good ka noqoto waa haday boqol iyo konton ay ka weyn tahay waa good haddii bay noqonaysaayo full stop keliya kaaga filan full stop-ka markaa tiraahdid koomadaasaa u timaadid waxay ku noqon conditional haddii ay noqon weyday intaas waxaad ka dhigtaa ubaad qoraysaa buur ka dhig iyadi baad qoraysaa saas ma qoraysaa if dambe qoramaysid xarafka ugu dambeysa kabacdi marka intaad qortid waxaa kuusoo hadhaya branket branketkana waxa weeyaan inta branketaad furtay ayuu tirsanaya wuxuuna kuu samaynaya kalaadho u samaynaya kalaarkaas imika waa green kaas waa casaan kaasna waa midow marka mid walood qabatidba shifted plus branket markaad qabatid wuxuu ku siinaya kalaarkaas kusoo xiga haddaad mid kale qabatay shifty blaskin kalarka casaanku ku siinaya kalarada saasaad ku garanaysa amba inta branki aad u baahantahay inaad kusoo xidid ayaad kaagu baahanaysa kii midoobaba haday kaugu dambeeya ugu horeya kamido saddexdii brankida marka saa noqotid formulada ka qaadaya marka saa kugu dhamaato inter baa siinaysa wuxuu kugusoo qoray ardaygaasu waa very good bu kugusoo qoray ardaygaasu very good muxuu ku noqday waayo wuxuu ka wen yahay laba boqol iyo koob iyo konton bu ka wen yahay waxaan dhar wixii laba boqol iyo konton laba boqol iyo sideetan ka yar laba boqol iyo konton laba boqol ilaa laba boqol iyo sideetan weeyaane intaas waxaad tiraahdaa ardaygaas waxa weeyaan very good kad kabacdi formulada mar labaad ma gelinaysid oo waqti si aanu kaaga lumin waxaad soo qabanaysaa ka garanaysaa sideen inoo caadadaynu ahayd afar geystaasa soo jeedisaa saas kusoo fudayna haddaad laba boqol oo arday leedahay hal mar baad ogaanaysaa waxay keeneen kabacdi wuxuu kuu qoray mid walba uu kugu qoray ardaygii baasay kan waa boqol iyo sagaashan waa good kana waa laba boqol iyo waa very good kana waa laba boqol sideetan iyo toddoba waa excellent ardaygaasuna u baastay kaas uu dhacay halkaa arday baa inaga dhacay oo boqol iyo laba iyo afartan keenay kuwan kalena way baastay kaas saddexda boqol baa wada keenayna isna waa excellent saasaad u goodaysa arday walba wixiisii aad ugu qortay buur iyo excellent adigo hadii ardaydaadu wuxuu kaa caawinaya marka ardaydaad fara badan yihiin ee yihiin laba boqol oo arday ama saddex boqol arday aad u dhigaysid boqolkii ardayde xabxabad ma xisaabin karaysa hal mid unbaad xisaabisay wixii kale saas mu jeedisaa isaga automaticaan kugu xisaabinaya haddaba markaan idhaahno waxaan dhirana ardayga haddaba waxaan odhanaa formulada kalena gareerkan xisaabinaynaa gareerka ardaygaasu haddii uu very good yahay baynu ku oranaynaa waxaa siisaa a hadduu excellent yahay a c hadduu very good yahayna b c hadduu good yahayna c c haddii kalena f c saasa shuruudda haddana kala samaynaa shuruudda markaad waxaan samaynaynaa igual baad qabanaysaa kabacdina if baad dameynaysaa ifti marka tiraahdid baraankid baad furaysaa iminka waxaad odhanaysaa haddii commandan ba f four ay kuula mid tahay haddii ay kuula mid tahay waa conditionalki baan ka samaynay mar walba ay kuula mid tahay waxaad qoraysaa qoraalkan haddii ay kuula mid tahay very good ay tahay haddii ay very good ku tahay koma waxaad samaysaa koma waxaad ka dhigtaa a iga dhig waa condition saas isula soconaysa haddii efortan oo very goodkaasu ay kula mid tahay very good baad ka dhigataa amba xarafka ku horay maxaa ugu horeeyay excellent excellent ma kala ka dhigaa maadaama ed doonayna in excellent ka dhigo excellent haddii uu ardaygaasu uu very uu yahay excellent waxaad siinaysaa a haddaanu ahayna ma siinaysid haddaanu ahayn maxaan samaynaya hadaba hadaba koomo haddana oranaysaa haddii aanu ahayn haddana waxaad oranaysaa if haddii aanu ahayn branketkii baad furanaysaa markaad branket u fiti haddii uu noqon waayo oo ardaygaasu aanu ahayn excellent haddaanu ahayn waxaad siinaysaa oo aad kusoo celinaysaa haddii sidii oo kale kusoo celinaysaa f kanaad kali garanaysaa uu kuula mid yahay equalde
equal marka tiraahdo hadii uu kula mid yahayna oo fari goal kula mid yahayna fari goal oo kula mid yahay waxaad ka dhigtaa iyadana oo aad u magacowda oo siisaa bc labada dhibcooda kiloomin tigala formulada qalbi ka noqonaysa labada dhibcood marka soqonaysa marka fari goal c haddii uu kaaga qaado mouse kumaad ku dhaqasa haddaad keyboardkiis tiraahdid dib usoo noqo marka imika gubki dd maka ilownay dibeed usoo noqotay qalab ka noqonay marka mouska aad soo qaadaysaa saasaad kala garanaysaa kabacdi dd aad qoysaa meeshaad saxaysid ee error ka saxaysa kabacdina halkii baad kala garanaysaa marka mouseku kama formula kale kan haddaad istiraahdid falaadha bact kusoo noqo error kusoo qoraya haddii kale oysaa noqon weydana if baa haddana oranaysaa branketkana fur haddii kale ay haddana noqon weydo efor taasu ay kuleekaan weydo gird gird ay leekaan weydo haddii noqono gird waxaad ka dhigtaa c taw conditionalska ugu dambeeya waxba ma qoranaysid oo waxaad oranaysaa otherwise tubaad raacinaysaa haddii kale uu saa noqdona uu noqon waayena waxaad ka dhigtaa unbaad oranaysaa f saasubad u qoraysa kabacdi maxaa ku hadhay branketka baa ku hadhay branketkii haddaad doonto saasaad u tirinaysaa koob laba saddex baad ka dhigaysaa haddii kalena branket walba kalarkiisa ayaad qoraysaa ilaa uu ka dhammaado haddii kale imika amisa koob laba saddex branket baa dhacay saddexdaa branket baa qoraysa 1 2 3 saddexda imisaas u qoraysa kabacdina inter baa siinaysa xarafka ugu horeysa waa maxay waa b b maxay niri haddii b noqoto maxay ka dhig baan ku niri waxaan ku niri haddii fari good noqoto ka dhig b saasa sax ku noqoto marka marka waan soo tijaabinaynaa inay wixii ay sax inoogu noqdaan oo kaa buurka ay siiso f kuwan kalena excellentigana a siiso lasoo wada jeebisaa kabacdina waad ka qaadaysa ka good marka sax inuu kugu yahay waad ku jeegaranaysaa ardaygii buurka ay ugu hooseeyay inuu f siiyey f ku siiyey waa sax waayo uga hooseeya boqol iyo kontonkii uga hooseeya excellentigana ee gu siiyey bdina si si gurkiina si siiye marka formuladiina sax siaasay kugu noqonaysa intan markaad reportka qoraysid intan imika saad u fahantaan baa ku tusayay gaabka u dhexeeya intan adu markaad berati garaysanaysid waad masaxaysaa intan yaanla lagu arki markaad berati garaynaysid xogta ay u dhexayso meeshu marka saasuu kugu dhammaystirayaa robotkii oo aad u xisaabsa ardaydii t b dahaa iyo fiiri gurkiisii robotkaas aad u gudbinaysaa maamulkii sare haddaad macalin tahay oo aad u garanaysaa ardayda darajada ay keeneen kuwaas halkaas ma soo gugubayna tutorialkii fadlan subscribe like share la wadaag asxaabtaadana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu